kulan wanaagsan daawada yar kuna soo dhawaada wararka dambaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya xiisadda Puntland oo markaa cirka isku shareertay Axmed Karaash oo xilalka ka qaaday wasiirada ay aadka isku dhaw yihiin madaxweynaha Puntland Saciidane oo dib ugu laabanaya magaalada Garoowe si uu u soo rogo xaalad degdeg ah madaxweynaha Farmaajo oo dabada ka riixay in habraaca doorashada madaxweynaha Soomaaliya lagu soo daro hal qodob oo xilkiisa uu ku weynayo Saciid Cabdullaahi Dani dagaalka labada dhinac cirka isku sii shareeraya iyo wajiyada kala duwan ee ka qayb qaadanaya Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo waxay isku hanjabeen arrimo la xiriira doorashooyinka ka qabsoomaya labada dowladood waliba markaan fila Soomaaliya xaalad adag ayay wajahaysaa Shariif Sheikh Ahmed oo qarka u saaran inuu iskaga haro guud ahaanba loolanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya sababaha keenaya iyo ololihiisa habka uu istaagayo ayaan idin hayna dowladda Talyaaniga waxay ka soo dhex muuqanaysaa qorshaha isbeddelka dhabta ah ee siyaasadeed lagu gelinayo hoggaanka Soomaaliya guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya kulankooda iyo ciilka oo la jiifan lahayay xildhibaan aananoog isla markaana ku aadan habka doorashadaas loo maamuli doona ayaan idin hayna qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawade ku daawan doonta wararkan ee subscribe saar dambaalka wararka si ay mar walba ku soo gaaraan wararka halkan aan ku daawacno aragtidaada hoos noogu reeb madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa wajahaya markan mowjado kale oo siyaasadeed oo ku qasbaya inuu dib ugu laabto magaalada Garoowe ciisada Puntland ayaa u muuqatay inay soo laba kacleysay isla markaana ay gaartay heerka ugu sarreeyay madaxweynaha ku xigeenka Puntland ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyay xubnaha wasiirada ayaadka isugu dhow yihiin madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani kuwaas oo ahaa kala saddexda wasiir ee kala ahaa wasiirka maaliyadda Xasan Abga wasiirka amniga Cabdisamad Gallan wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Dabanacad kuwaas oo dhammaantood xilalka laga xayoobiyay isla markaana uu xilka qaadis ku sameeyay madaxweyne ku xigeenka Puntland iskuna aqoonsaday kursimaha madaxweynaha Puntland waxaa xilalkaas iyo jagooyinka wasiirada xilalka laga qaaday loo magacaabay ko wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Qumbe sidoo kale waxaa la magacaabay Axmed Xaaji Ibraahin Cartan Bakiin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha waa wasiirka amniga Idda Arta Puntland kaas oo bedelay wasiirka hore ee wasaaraddaasi Cabdisamad Gallan halka wasiirka arrimaha gudahaasna uu bedelay Cabdiraxmaan Dabanacad Cabdirisaaq Mira Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland kaasoo bedelay saaxiibka weynaa ee Farmaajo Xasan Abgal waxaa sidoo kale uu xilka qaadis ku sameeyay madaxweynuhu xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada isla markaana uu arkayo in dhawaan iyaguna xilka qaadistoodu ay tahay mid rasmi ah loo daabacayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa arrintaas ku tilmaamay sharci darro isla markaana waxa uu sheegay inuunan aqbalaynin Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku qasbanaanaya inuu dib ugu laabto magaalada Garoowe si uu xal rasmi ah arrintaas ugu raadiyo isla markaana uu kaga hortago tilaabooyinka uu qaadayo madaxweyne ku xigeenka oo hadda u muuqda inuu garab siyaasadeed u la noqday fila Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa dabada ka riixay in habraaca doorashada lagu soo daro hal qodob oo xilka uu ku weynayo Saciid Cabdullaahi Dani iyo dhammaan cid walba oo doonaysa inay xilal ka qabato jamhuuriyadda oo xilal ka haysa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda ee waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dabada ka riixay in habraaca doorashada madaxweynaha lagu soo daro qodob dhigaya in guud ahaanba ay xilalka iska casilaan cid walba oo danaynaysa inay ka qayb gasho doorashada madaxweynaha waxaan arrintaasi lagala jeedaa in Saciid Cabdullaahi Dani laba midkood uu doorto inuu iskaga haro doorashada madaxweynaha ama inuu ku waayo xilkiisa isla markaana uu hadhow dib ugu laaban waayo Puntland haddii uu ku guuldareysto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xubno ka tirsan guddiga doorashada gaar ahaan golaha shacabka ayaa madaxweyne Farmaajo ka aqbalay soo jeedintiisa isla markaana tilmaamay inay ku soo darayaan qodobkaasi habraaca doorashada waxay noqon doontaa arrintani mid guud ahaanba meesha ka saarta xitaa shakhsiyaadka kale ee doonaya iyagoo xilal haya isla markaana baarlamaanka ka tirsan inay u tartamaan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda qof walba oo danaynaya inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha waa in uu iska casilaa wixii xila oo uu ka hayo jamhuuriyadda Soomaaliya
ayaa loo dhigi doonaa qodobkaasi waxa uuna qaban doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta xildhoonka ah isla markaana ka soo dhex muuqday baarlamaanka kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed guddoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wasame Cabdullaahi Cusuble iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka isla markaana danaynaya inay ka qayb galaan doorashada iyagoo xildhibaano ah isla markaana u tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arintan hadii uu ku guuleysto madaxweyne farmaajo waxa uu wadada ka xiri doonaa isla markaana uu hor istaagi doonaa qaar ka mid ah xilhayayaasha hadda xilalka doonaya gaar ahaan kuwa baarlamaanka Saciid Cabdullaahi Dane ayaana noqonaya shaqsiga koowaad ee shirqolkaasi loo dhigayo waxa qarka u saaran inuu istaago guud ahaan ololaha madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka isla markaana uu ku jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed xog la helay ayaa tilmaamaysa in dhaqaalaha xisbiga himilo qaran iyo sidoo kale musharax Shariif Sheikh Axmed uu yahay mid hooseeya marka la eego xanta laga helayo qaybo kala duwan oo ka tirsan bulshada gaar ahaan kuwa sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada Shariif Sheikh Axmed Shariif oo markii horeba aan gacan saar la lahayn dalal shisheeye isla markaana ahaa shaqsi asagu isku tashanayay oo bulshadiisa ay dabada ka riixaysay ayaa hadda u muuqda inuu wajahayo mowjadaha la maalgeliyayaasha dalalka shisheeye ay wataan inkastoo la tilmaamay inuu arintan ku qanacsan yahay isla markaana uu doonayo inuu gogol fariisto isla markaana uu ka qayb galo doorashada madaxweynaha oo wali ka go'an haddana waxaa la soo warinayaa in dhaqaalaha uu yahay mid hooseeya oo aan haba yaraatee aan lahayn wadan uu ku tiirsan yahay dad badan ayaa aaminsan in Shariif uu isla markaaba ka heli karo codka baarlamaanka sababa la xiriira inuu yahay shaqsi lagu bartay hal adeeg iyo shaqooyin badan oo dalka uu ka qabtay muddadii adkayd ee xilka uu hayay si walbaba ha ahaatee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Shariif ayaa ka hooseeya kuwa hoggaamiyeyaasha kale ee siyaasadda ee loolanka adag u jira kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maalmihii la soo dhaafay soo baxay in ay kala tagaan Shariif Sheikh Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe kadib markii xisbiga himilo qaran uu bixin waayay lacagta uu ku tartamayay isla markaana uu kursiga ku bixinayay Sheikh Aadan Madobe taas oo sababtay inuu iskaga tago isla markaana uu dhaqaale ka dalbado madaxweynaha Puntland iyo Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo labaduba lagu xanto inay maal geliyeen Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo waxay isugu hanjabeen arrimo la xiriira doorashada qaran ee la ka qabsoomaysa labada dowladood. Uhuru Kenyatta ayaa ku hanjabay madaxweyne Farmaajo inuu weyn doono kursiga isla markaana dalku u galayo isbeddel iyadoo waliba shaqsiga ku soo baxa uu noqon karo shaqsi saaxiib dowladda Kenya ee Bariga Afrika. Labadan hoggaamiye oo cadaawad goon ay ka dhaxayso isla markaana isku hayay qadiyada labada gobol waa qadiyada labada dowladood ayaa waxa xilligan xifaaltankoodu uu si rasmi ah u soo baxay kadib markay dhawaan madaxweyne Farmaajo uu sheegay in Uhuru Kenyatta uu balan qaaday in uu kursiga u xirayo madaxweynaha hadii arrimaha badda uu wada hadal kala galo taas oo ku tilmaamay in ay tahay mid nacasnimo isla markaana ah aragti daciif ah oo ka timid hoggaamiyaha wadankan Soomaaliya la dariska ah ee muddada dheer ay Soomaalidu yasi jireen markii dowladda ay ahaayeen Uhuru Kenyatta oo arintaasi ka duulaya ayaa Farmaajo ugu jawaabay in uu arki doono dhibaatooyin siyaasadeed iyo mowjado guud ahaanba ka xayuubaya xilka isla markaana uu dib uga qaban waayo xil Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Uhuru ayaa hoosta ka xariiqay in saaxiibadiis ay noqon doonaan kuwa guuldareysta kuwaas oo ay ka soo dhex muuqan doonaan qaar ka mid ah baarlamaanka iyo sidoo kale xubno kale oo ayaguba ka mid ah saaxiibada dhow ee Kenya isla markaana ka tirsan hay'adaha dowladda waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in hanjabaadda Uhuru ay qayb ka tahay isla markaana uu yahay mid uu ku tusinayo in wali uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan Kenya muddo dheer ayay sheeganeysay in baarlamaanka Soomaaliya ay ku leedahay 90 xubnood oo mushaarkooda si toos ah looga bixiyo magaalada Nairobi xubnahaas oo wali qaarkood la aaminsan yahay inay ku jiraan baarlamaanka ayaa ah hanjabaadaha uu soo diray Uhuru isla markaana sida tooska u soo gaaraya Farmaajo Farmaajo ayaa dhankiisa ugu hanjabay in uu faragelin toos ah uu ku sameynayo gudaha Soomaaliya gudaha Kenya waa hadii xukuumadda Nairobi ay ka baaqsan weydo isla markaana ay ilaalin weydo saaxiibtinimada gaarka ah ee kala dhaxaysa Soomaaliya labadan hoggaamiye ayaa dagaalkoodu qarxay wixii ka dambeeyay markii la isku fahmay arrimaha badda iyo xuduudaha labada dal ay wadaagayaan dawladda Talyaaniga ayaa waxa ay ku soo biirtay dalalka iyo shakhsiyaadka sida gaarka ah ugu daba jira sidii isbeddel siyaasadeed oo dhinaca hoggaanka ah ay sanadkan u gali lahayd Soomaaliya xubnaha uu hoggaaminayo safiirka dawladda
talyaaniga ee Soomaaliya oo fadhiya Alberto Fitch ayaa waxa ay la kulmeen gudoomiyaha ku xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacbaan oo ay ka wada hadleen sida ay tahay in loo jeheeyo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waxay sidoo kale dawladda talyaaniga ay sheegtay inay garab taagan tahay Soomaaliya isla markaana ay ka caawinayso hirgelinta doorashada madaxweynaha iyo sidii looga dhabayn lahaa in dalka ay ka qabsanto doorasho daahfuran oo ku dhacda hannaan lagu wada kalsoon yahay dawladda talyaaniga ayaa ka mid ah wadamada midowga Yurub ee maalmihii la soo dhaafay sida tooska kaga dhaxmuuqday galaangalka siyaasadda ee Soomaaliya waxay sidoo kale galaangal ku leedahay guddiga doorashada kuwaas oo la filayo in ay doortaan gudoomiye isla markaana ay yeeshaan maantaba kulan wadajir ah isla oo ay isku baranayaan isla markaana ay ku wada shaqeynayaan xubnaha kala matalaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee jihaynta doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda si walbaba ha ahaatee dowladaha kala ah ee Sweden iyo Talyaaniga iyo dalal kale oo ka tirsan midowga Yurub isla markaana sidoo kale Norway ay qayb ka tahay ayaa waxay maalmihii la soo dhaafay ka dhaxmuuqdeen dadaalada hirgelinta doorashada Soomaaliya kuwaas oo daneynaya in isbeddel dhaba Soomaaliya ay gasho daawada hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar channel-kan sidoo kale furo calaamada gambaleelka si mar walba wararku si fudud ay halkaan kuugu soo dhacaan nabadgelyo dhambaalka wararka weelkaaga ka dhigo.